runtii waa nasiib darro kulankaas oo dadka soomaaliyeed muddo badan ay sugayeen iyo dadka jecel samaha dadka soomaaliyeed in uu qoraalka noocaas uu soo baxo waxaas ilyaab leh. Maanta oo dhan waa shiraynay, dhowr maalmood oo horena waa shiraynay, waxaa si caddaatay in qoraalka iyo video ay dowladda sii daysay uu ahaa wax xoroo diyaarsanaa. Marka waxaa cad dowladdu inaysan rabin looga wada hadlayo sidii dalka doorasho loo wada dhan yahay loo qaban lahaa. Marka nasiib darradaas inay dadka soomaaliyeed ogaadaan weeye. Wasiirka maanta hadlay dabcan wuxuu nala joogay maanta, dharka hadda uu ku qabtay codka kii uu watay maaha oo dadka dhan baa nala joogay. Marka wax sii diyaarsanaa oo loogu talagalay in dadka soomaaliyeed lagu marxababiyo ahayd, mas-uuliyadeedana cidda hawshaas qabata ayaa qaadi doonta hadii lahayd. Muxuu ahaa madaxweyne waxyaabihii ugu dambeeyey ee aad ka wada hadlayseen ee dowladda ay u aragtay in aan laga gudbi karin oo keentay inay ku dhawaaqaan in kulankaasi uu fashilmo? Muddadii hadda dhowrka beri ahayd oo wadahadaladu ay socdeen, waxaa ugu muhiimsanaa oo laga hadlayay sidii shir loo dhan yahay loo qaban lahaa oo dadka soomaaliyeed u horseeda doorasho loo dhan yahay. Waxaa laysku khilaafsanaa ajendaha shirka iyo hanaanka shirka u soconaya siduu noqonayo. Waxaa nasiib darro ah in wadahadalkii oo socda uu kusoo gaboobay in madaxdii madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed uu diiday ajendayaashii loo arkayay in ay suuragal ku tahay inay qabsoonto doorasho lagu kalsoonaan karo oo dadka oo dhanna u siman oo ka qayb geli karaan. Arrinta ajendaha ayaa laysku mari waayey maalinta horena saas ahayd, laakiin markaan soo kala tegayna waxaan kusoo kala tagnay bal inaan waqti kala qaadano oo dib loo fakero ama la tashi cidda u baahan weliba isagu uu codsaday inuu la tashi soo samaynayo. Markaan xaafadihii nimid oo aan filayna inuu la tashi aadayo oo warhadalladu sii socon doonaana waxaan aragnay statementi iyo hadal diyaarsanaa oo horey laga sii daayay. Marka anagu tuunkaas waa qabnay, laakiin in dadka soomaaliyeed ay maanta sidaas u ogaadaan waxay runtii ay u baahnayd in la wada ogaado. Marka mas-uuliyadda wixii maanta meeshaas ka dhacay madaxweynaha cidda lama wada qabto. Waxaa ka dhawaajisay in aad rabtaan in kulanku uu noqdo kulan loo dhan yahay, ma waxaad ula jeedaa kulanku waxay ahayd inay kasoo qayb galaan midooda musharaxiinta xubna ka mid ah sida xoga hoosana aanu ku helayno in la ballaariyo gogosha in aad rabteen ayaa la sheegaya, marka ma kaasaa kan laysku mari waayo? Runtii annaga waxaan soo jeedinay furitaanka shirka ama submitka maalinta la furayo inay kasoo qayb galaan beesha caalamka, ururada bulshada, madaxda dowladda maaragtay baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxdii hore ee Soomaaliya madaxweyneyaashii hore, kulankaas uu noqdo kulan khudbado iyo tabashooyinka gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweyneyaashii hore oo tabasho badan qabay iyo musharaxiinta iyagoo matalaya inay soo jeedin sameeyaan beesha caalamkuna ay soo jeedin samaysto. Laakiin maalinta labaad uu noqdo kulan xiran oo ku kooban dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo keliya, kadibna ay ka hadlaan ajendayaasha shirka. Ajendayaasha shirka ee lasoo jeediyay waxaa ka mid ah dabcan shirka wuxuu ku sameysan yahay sidii doorasho loo qaban lahaa. Saldhigga doorashadana waxa uu ah heshiiskii siyaasadeed ee 17 September la gaaray, isaga ayaa gullig u ah. waxaa kaloo jiray documenti ay kasoo shaqeeyeen dowladaha xubnahaka iyo dowladda federaalka ah oo 16 February iyo 15 lagu qabtay Baydhabo, oo isagana ah documenti qabyadihii iyo ama arrimihii taagnaa kasoo jeediyeen Somalida TV. Waa channel u hadla dadka aan codka lahayn u baahiya baahiyahooda, waana bilaa shuruude. Fadlan si aad noogu soo biirto, subscribe dhaho, nalana wadaag fikradahaaga.